maanta ay taariikhdu tahay 7/20 waxaanu ku sugannahay degmadii Laascaanood. waxaanu keenay xoolihii halganka. xoolahaasi waxay dhan yihiin 500 250 waa rognay, 250 waxay waddada ayay ku soo jireen oo saaka ay soo guureen, maanta imanayaan. 500 waxaan ugu talagalay halganka gobollada SSC Khatumo. 500 oo neef oo ari ah ayaanu keenay. 500 waa ka dambaysaa. waa adigu 500 iyaguna dhaqsay u imanayaan. xoolaha waxaa loogu talagalay halganka SSC Khatumo. waa xoolihii deegaanada degmada Xudun ilaa Orbogays loogu talagalay halganka iyo xoreynta dib u xoreynta gobollada SSC Khatumo. inahaasaan ku soo koobayaa warbixintayda. waxaana iga dambayn doonaa odayaasha. inahaasaan ku soo koobayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. mahad ilaahay baa iskaleh. waxaan kaloo u mahadcelinaynaa beesha tan naaliya axmed saaka xoolaha keentay 250 ah, 250 kalena ay daba socoto oo ay soo gelayso sidaan rajaynayno ama ay sheegeen inay galabta imanayaan. xoolaha 500 ay ugu talagaleen halganka hore, iyadoo hadda ka horna ay ka yimaadeen xoolo aan yarayn ilaa iyo maalintii halganku soconayay. haddana ay ku tala jiraan sida ay sheegayaanba in xoolo badan oo kale daba socdaan oo aan 500 ahayn. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa meelahay ka soo saareenna. waxaan u rajaynaynaa ilaahay wax ka fiican inuu ugu bedelo. waxa weeye waxay ka qaabi qaateen halganka hadduu yahay xoolo iyo hadduu yahayba maxaa la yidhaahdaa xoogba. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.